Gabadhaani waatana gabdhaha waxay ka mid tahay Soomaaliya quruxda ugu tartamay, laakiin aan la dooran bay ka mid tahay aniguna aan aaminsanahay inay tahay gabadha ugu qurux badnayd. Wixii meesha yimid, indhaheeda say qurux u yihiin arag, wejigeeda weji dhiran oo shuban weeye, waxa weeyaan sanqaroor shuban oo dhuuban bay leedahay. Indha maasha Allah qurux meeran ay leedahay, waxay leedahay dhabanasha shuban bay leedahay, af shuban af furan bay leedahay, afka furan baa qurux ah, adduunka kale qurux loogu yaqaanaa. Ilkaheeda waa qurxoon yihiin, si fiican uma arko laakiin waa qurxoon yihiin. Arag waxaa gabadhan lagu gaari karin, horta labada indhood ku yaalla iyo dhabanada ku yaalla baan maarti meelna la gaari karin. Arag dhabanada ku yaalla, dhabanada ku yaalla quruxdeeda arag, waxay leedahay dhabana aad u shishuban oo qurux meeran bay leedahay. Garkeeda waxa waaye gar toosa oo qurux badan, wiji shuban bay leedahay, aad u shaban oo waxay u egtahay Soomaalidii hore. Soomaalidii hore dadku u eg waayo. Soomaalidii hore waxa waaye dadhaa dheer oo dhuudhuuban bay ahaayeen, sida Rwanda oo kaleeto, qoladan Tutsiga la yiraahdo oo kaleeto, dadka la yiraahdo sida Iimaan oo kaleeto, dhererka Soomaaliga. Soomaalida waxaa jira dad dhadhaa dheer oo dhuudhuuban baa jira, qoor dheer bay leedahay. Hadda gabadhaan dhar ay asturan ay qabtaa ma ogi, haddii iyada dhar dirac iyo waxaa soo gashan lahayd quruxdeeda waa la yaabi lahaa. Maasha Allah, saas u eg tahay haddii xoogaa kor looga baxo, saas u eg tahay, saas u dhuudhuuban tahay, saas u taalaa arag shushubnaanteeda. Arag wax ka shushuban oo ka dhuuban meesha maba imaanin. Maasha Allah, gabar ka dhuudhuuban meesha ma imaanin. Kuwaan lagu leeyahay maaragtay mudeel ay yihiin oo adduunka maaragtay muxaajadiinta mudeelada ka ah oo haybaashinka ah, iyadaa ka qurxoon, iyadaa ka qurxoon. Gabadhaan yacni waxaa helay haddii ay dooran lahaayeen dad maaragtay yaqaana westernka oo kale yaqaana, gabadhaana la dooran lahaa. Waatan gabadha la dooran lahaa, waa gabadh ugu shushuban iyaga dhan, ugu dhuudhuuban, ugu maaragtay miisaan yar, ugu dhererkeedu waxa waaye dhererkeeda ma garanayo, laakiin way dheedhahay inay dheer tahay u muuqataa, oo aad ay u shushubanto. Yacni gabadha kale ay doorteen waxa weeye way qurxoon tahay, laakiin weji ahaan gabadhaana waa ka qurux badan.